waxaa loo ballansan yahay xamar inuu shir ka dhaco maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka. Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa hal arrin. Waxaa la yidhahdaa soomaalidu waxay tiradaa taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Taladu waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaari weydo. Sida maxamed cabdullaahi farmaajo ku dhacday, taladii waa garan waayey, adigu talada ha garan waayeyn ayaan ku leeyahay. cabdullaahi farmaajo wuxuu dadkii baydhabo usoo dilay, wuxuu musharax usoo afduubtay, wuxuu madaxweynihii hore koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan ugu diiday inuu doorashadii labaad tartamo, waxaasoo dhan isagoo magacii dowladnimada soomaaliya gabaad ka dhiganaya wuxuu u sameynaya waxay ahayd inuu waddankan xoog ku haysto. waana ku haysan waayey, ma haysan weynin maalin caduu quusa. Adigana waxaan ku leeyahay jidkaas ha qaadin. Oo waxa weeyaan Soomaali maanta waxay rabtaa cadaalad. Meelaha aad xallinaysid Muqdisho saa u xallisay waan ku faraxsannahay, laakiin Muqdisho waxaa ka daran baydhabo waxaa ka socda waxyaab laha ka socda. Doorashona waa loo diyaargaroobayaa. Meeshaasi intaysan xaaladda faraha ka bixin oo aan la isgacan qaadin oo meel aan wax laga soo celin karin xaaladda aysan gaarin, waxaan leeyahay arrintaas u foojignow una dheganuglow, haddii kale meel dheerad ka raadin doontaa iyadana. waxaan rabaa inaan iskor istaago arrinta labaad oo ah arrinta xorriyaadka iyo qaabka baydhabo maanta ay tahay iyo guud ahaan koonfur galbeed. Xorriyaddii baydhabo waa xorriyad la yidhahdo ma jirto. Waxaad ogtihiin xabsiyadii baydhabo inay buuxaan oo dad badan la xirxiray, ayna ugu dambeeyeen nimankii abwaanada ahaa ilaa haddana ay xiran yihiin. waxaa maalin dhowe sidoo kale la afduubtay xildhibaan xasan balaag, inkastoo la sii daayay markii dambe, markii breshar iyo culays uu ka yimid beesha caalamka oo la haysan kari waa la soo daayay. waxaa baydhabo hadda ka socda in loo diyaargaroobayo ciidamo kalaan maleeshiya oo ciidamo qabiil ah oo jufa ah, inta la tababaray 3 bilood la tababaray, dharkii dowladda loo geliyey, loona diyaarinaya inay dadkii mar kale ay afduubaan, wixii ka soo horbaxdana ay dilaan, ayagoo arrintaasi shuraake iyo kula ah ninka la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanka. arrintaasi waa ka digaynaa, ka joogaan leenahay. waxa weeyaan waxaad ogtihiin dadka Soomaalidu waa qabaa'il. Soomaali qaabka isku doorato waa la yaqaanaa. qofkii qabiilkiisii iyo shacabkiisii wax ka soo waaya ciduu haysta miyaa jirta? qof baa dacwo maa qabtaan? siduu malaaqi ugaaskii sheegayo waaye, doorasho cadaalada la rabaa. ninkii dadkiisii wax ka soo waaya cid haysata ma leh, cid dacwo qabta ma leh, laakiin ma tartami kartid inta ma imaan kartid. anaa ku neceb, anigu kuma jecli sheekada. ma soconaysaa sheekada. waxaan leenahay xorriyaadkaasi bini aadamka waxa weeyaan xorriyaadu ku nool yahay. ilaahay subxaana watacaala bini aadamka xorriyadu siiyey. dadka addoon ma aha adiga aad samaysatay. ninka ku fikiraya inuu maar dadka xorriyaadka ka qaado kadibna asaasaa kusii jooga, ma soconaysaan leenahay. arrinta kale waxa weeyaan cadaaladda waxay maraysaa meeshii ta koonfur galbeed. waxaana Soomaalidu waxay tiraahdaa meyd maxaa ugu dambeeyey kaas la sii wado. dadkii baydhabo lagu dilay ama xabsiyada la geliyey ama la kufsaday ama qoomuludnimo lagula kacay, aad ogtihiin kulligood kaysaskaasi wax laga daba tegi miyaa jira? ma jirto. waxaa ogtihiin ustaad aweys xildhibaan hore u ahaa, caruurtiisaa lagu dilay baydhabo oo la gowracay, wali si xun loo dilay. ilaa yowmina haada xildhibaankii hore wuxuu weysan yahay, cadaaladu weysan yahay, soo maaha? saas maaha. waxaa loo haystaa waxay tahay booskii, yacni arrintii arrin siyaasaday noqotay arrintiisi. cadaaladdii iyo siyaasaddii isku dhex darsamay maxkamadaha baydhabana waan sheegay, waxay la mid noqdeen maxkamadihii shabaabka, la mid noqdeen. hadda kor waa idiin sheegay, maxkamadaha shabaabka qofki inta la soo hortaajiya wuxuu leeyahay hebel waa qirtay, qareen ma leh, wax difaaca ma leh, meel laguma arko. kuwani saasay noqdeen. lidinka yeeli maan leenahay kuwa meesha jooga shahaadada zuurka ku shaqaystow, waqtigiina waa koobay. nimanka kale oo amniga u xilsaaran oo booliska waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka bulshada. booliskii baydhabo joogay hadda ka horre nimanka internationalka u sheegay lacagtaa laga gooy waagii waa ogeydeen, oo dhowr bilood lacag lama sii. markii dambe waxay yidhahdeen waxaan ku samaynaynaa dib aan u saxaynaa, yacni khaladaadkan saxaynaa, waa istoosinaynaa. ma istoosiyeen. magacii booliska wuxuu noqday magac
dadka lagu dhaco oo dadka lagu handido oo dadka xuquuqdooda iyo xurriyadkooda looga qaado. Ayada ayagana waxaan leenaa idin ma soconayso, idin ma soconayso, ka jooga wallaahi billaahi. Maalinta tabar xuntii inaad gaari doontaan. Taasna intaasaan ka leeyahay, cadaaladda Ustaad Aweys iyo caruurtiisa la laayay cadaalad waa inay helaan, dadka xabsiyada ku jira waa inay cadaalad helaan, annagoo dhan waa inaan cadaalad helnaa. Cid laga xoog badan yahay iyo cid loo degdeglayn karo midna ma jirto. Arrinta marka xorriyadda iyo cadaaladda iyadana sidaasaan ka leeyahay. Arrinta doorashooyinka, samatabixinta doorashooyinka, beryahan halkan waxaa ka socday kulamo iyo shirar dadka ay yeelanayaan, ilaan dadku ma aragtay dadkan dulmi mar dheer ku soo bilowday. Waxaad ogtihiin dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxay noqotay dowladdii igu liidatay oo ku tumatay xuquuqda dadka Koonfur Galbeed. Saan isku waafaqsannahay mise dad diidan aan ugu jira saacato haddaad isugu raacsantihiin? Afkaana kama sheegaayo, waxaa idin siinaya daliil idin sheegaya. Markii laga hadlayo waddanka si uu dhisan yahay, structure-kii dowladnimada waxaa ugu sarreeyay Barsoor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Markii laga soo tago ninka la doortay oo labaad isaga waa Soomaa, si alla la dhaqmay ciidamadii waddanka uu lahaa ayaa loo adeegsaday, xoog ayaa lagu dejiyey. Kabacdi doorashadii bay dhawaa ku xigtay, wixii la sameeyey waa ogeydeen. Waxaa la diiday madaxweynihii hore Koonfur Galbeed inuu tartamo, ma tartami kartid inta ka baxaa la yidhi. Kadibna dadweynihii shacabka Koonfur Galbeed waxay moodeen waddanka inay cadaalad ka jirto oo wax jiraan, waxay soo sharaxeen musharax Sheekh Mukhtaar Robow, asagina waa la soo afduubtay ilaa yowmin haada, waa u afduubay Maxamed Farmaajo, u afduubay. Kasii gudub wuxuu dadka ku sameeyay idin sheegaa. Markii haytalada dowladda laga hadlayo, afarta jago ugu sarreysa ciidamada militariga iyo nabadsugidda iyo booliska iyo saasay ahaayeen Soomaa, afarta marka la qaybsanaa beelaha lagu qaybsan jiray, digilimirimu ku jiraan ma ku jiraan. Booskoodii waxaa ugu fadhiyay wiilkeena Fahd Yaasin, ugu fadhiyay booska ay lahaayeen, ninkaasaa qaatay. Meesha waa madaxweynihii ugu liitay oo soo markoo, saa darteed waxaan ka shaqaynaynaa inuusan hal cod dambe uusan ka helin Koonfur Galbeed. May ula ballanteen ballan waa habeen iyo maalin waxaa u taaganahay, idinkuna u taagan tihiin inaan ka hortagno hal cod inuusan Farmaajo ka helin Koonfur Galbeed. Ilaahay idinkiisa maxaale, waana dulmiyey, waana baabiyey, dhulku nala galay, waana tirtiray warqadda uu qoray. Marka reer Koonfur Galbeed halkan aan ku gabagabeynaa, marka iga raali ahaa reer Koonfur Galbeed warqadda loo geeyey 77 magac ku qoranta, halkan aan laga qoray waa la geeyey 77 magac. Manta waa xildhibaane iyo sanatarro, waa taa doorasho miya yaa qoray ma taqaaniin? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qortay, isagaa geeyey hebel, isaga codka isiinaya. Yaa la qoraa nin walba oo maxaan ku sheegaa, nin walba oo gulwadeynta ninba ninku kasii gulwadeysan yahay. Kobahaaga maaragtay adiga maxamedaa lagu dhahaa, islaantaadana Zeynabaa lahaa, xaasaskii nebiga ka mid ahaan jirta nin dhahaya, keliyaa la qoray. Dadkii waddanka u dhashay oo talada iyo tusaalaha lahaa waa loo diiday. Haddaad marka isku diyaarisa inaad xildhibaan noqoto, suud aad tolo, suudka iska bedel, haddii kale dagaal ku soo biir. Nimankan meesha ku jira, nimankan ku jira meeshaan u sheegaa 77 nahay oo aamusay, haddii gabadhooda la kufsanayn raalli ka ah oo aan hadlayn war ma hadashin, sug doorasho ha dhamaatay. Yaa kaa aqli yar cidaa gaadi karta maal, waxaad heli maysiin. Waxaa idiin fiican marka sidau malaakiskii sheegaya, waayo haddaw nin wax waayaad noqon doontaaye oo xildhibaan waa, intaan saas lagu dhihin hadda imow.